madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr. Saciid Cabdillaahi Deni ayaa sheegay in khasaare uu ka dhashay weerarkii lagu qaaday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni oo arrinkaasi ka hadlay ayaa sheegay in halkaasi uu khasaare ka dhashay islamarkaana qaar ka mid ah maxaabiistu ay baxsadeen. Wuxuuse sheegay in arrinkaasi laga jawaabay islamarkaana lasoo qabqabtay qaar ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay halkaasi ku dhinteen. Madaxweyne Deni ayaa intaasi ku daray inuu socdo howlgal lagu soo afjarayo weerarkaasi, isla markaana ay si buuxda uga warbixin doonaan marka lasoo gebagabeeyo. Deni ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso, halkaasoo ciidamada kala duwan ay howlgallo ka bilaabeen kadib weerarkii lagu qaaday xabsiga magaaladaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkani, waxaanay sidoo kale xustay in ku dhowaad 400 oo maxbuus oo ku xidhnaa xabsigaasi ay ka sii daayeen, kuwaas oo ku jira xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish oo ruuxo kuna kala duwan loogu riday. Bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed inay Puntland ku jirto heegan buuxa, ficilkaasna ay ka falcelinayso sida ugu quruxda badan oo ugu habboon, kumana ekaan doono intii ficilka geysatay. Waxaa baaritaan ku socdaa cidda u sahashay inay suuragal noqoto inuu operationkaasu hirgalo, cid kastoo ay tahay. Waxaan rajaynayaa ciddii ay ku caddaato inay qayb ka qaadatay, iyadana inay ciqaabta ay mudan tahay ay heli doonto. Waxaan kaloo ugu bishaaraynayaa in dadkii operationkaas fashiliyey oo ilaa hadda ku jira iyagana abaalmarinta ay mudan yihiin inay heli doonaan. Shacabka iyo ciidanka Puntland waa uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ay falkaas dhacay uga jawaabeen si dhaqso ah oo degdeg ah. Waani Maxamed Cumar Almiraaj, wararka telefishinka Badaas. Ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu talagashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV, iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah, account lacagi ku jirto oo banka dahab shiil ah, dalxiis aad ku degto hudheelada damal, iyo weliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal, ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shaqsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.